aiyum axmtu arakaatuh ulawanaagsan meel walbo aad joogtaan halkani waa dunia kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee wadanka ethoobia qodobada aan soo qaadan doonana waxaa kamid noqono islaam daro weli ka dhex jirta qaar ka mida dowla deegaanada wadanka ethoobia iyo dowlada dhexe taasi oo la xiriirta kala dirista ciidamadaa dowla deegaanada wadanka ethoobia maamulka deegaanka amxarada iyo guud ahaan buuraleyda oo aada moodo in ay miyersadeen kadib maalmo ay shaqo adag ku socotay dowladduna fariimo kala duwan iyo hanjabaado u dirayeen dagaal la u dhex maray ciidamada milatariga iyo kuwa jabhadda faana waxaana hadda bilowday isdhiibista madaxdoodii isbeddel ayaa ka muuqda halkaasna barnaamijka ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa waxaa kaleto oo iyadana la isweydiinayaa intii ay socdeen dibadbaxyadii ka dhacay dowlad deegaanka amxarada dad shacaba iyo sidoo kaleto dad hay-adaha u shaqeynaya ayaa dhibaatooyin loo geystay hay-adda xuquuqulinsaanka ee wadanka ethoobiya ayaa war kasoo saartay arintaasi iyadoo fariin adag u dirtay ciidamada iyo laamaha ammaanka kala duwan ee wadanka ethoobiya qodobadaas ayaan eegi doonaa o muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga oadna ku mahadsantihiin arada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aada nugula wadaagtaan waana idinka mahad celinaynaa mar kaleto rabadaan kariim ayaan daawadayaal idin leenahay si guud marka loo fiiriyo maamulada waddanka ethoobiya waa dowlad deegaanada iyo dowladda federaalkaee waddanka ayaad moodaa inaysan si fiican isu fahmin marka la fiiriyo dhinaca isbeddelka lagu sameynayo ciidamada waddanka ethoobiya dowlad deegaanadaasi waxaa ugu horreeya dowlad deegaanka soomaalida oo aada muoddo inuu qaatay ama fariimo ka bedelan kuwa dhinaca federaalka ka imanaya dadka shacabka ee deegaanka la wadaagayo taasi oo loo fasiray in ay isku dhaafinayaan ama ay ku diidan yihiin dibadbaxyo ay ka cabsi qabaan inay ka dhacaan deegaanka inkastoo ay jiraan meelaha qaarkood oo gobolka erar ka mid yahay oo dibadbaxyo ay ka dhaceen kuwaasi oo lagu diidan yahay kala di dirista ciidamada gaarka a ee booliska enau booliska loo yaqaano amalw booliska intaas maamulka deegaanka markaan dhinacooda fiirinno waxa ay soo saareen dhowr war oo kala duwan oo ay ugu mudan tahay in ciidamadu aysan wax isbedeli ku imaan doonin lana bixin doono oon meeshii gaarka ahayd booliska keli lagu soo koobi doono ayna ka mid noqon doonaan ciidamada gaarka laakiin su-aalo kala duwan oo dhowr ah ayaa halkaasi dul huganaya waxaa ka mid a waxyaabaha kaleeto ay sheegeen mushaaraadka iyo taliskoodu inuusan isbedelaynin iyadana su-aal ayaa halkaasna ku jirta waaa kaleeto oo ka mid a waxyaabaha ay deegaanku sheegeen in arinta la xiriirta isbeddelka ay tahay isbeddel keliya ee aysan jirin wax la yidhaahdo kala diris amaba ciidan ku kala bieri doona ciidamada kaleto ee wadanka ethoobiya dhammaan arrimahaasi waxa ay khilaafsan yihiin hadalkii dowladda dhexe ee ahaa ciidanka in la kala dari doono laguna kala dari doono saddex qaybood ama afar qaybood kolba sidii ay suurtagal ku noqoto midda koowaad inay milatariga qayb ka noqdaan intooda aqoon u dhiganta leh qodobka labaad inay boolis federaalka qayb ka noqdaan intooda darajo ahaan ama aqoon ahaan u dhiganta iyo qodob kaleeto oo ah inay booliska caadiga ee wadanka ithoobiya qeyb ka noqdaan amaba kan deegaanka soomaalida ama deegaanada kaleeta ee lamidka haddii ay intaas diidaan oo ciidanku ama sargaalku intaa kasoo horjeedsado in laga dhigi doono qof shacaba dibu dejin iyo lacagu ku shaqaystana dowladdu ay siin doonto sida uu sheegay taliyaa ciidanka milt waa taliya xigeenka milatariga wadanka ethoobiya bbe iyo sidoo kaleto ra-iisul wasaaraha waddanka ethoobiya abi axmed cali keliya waxaad mooddaa in uu fahmay arintaasi madaxweynaha deegaanka maxaarada kaasi oo shacabkiisu ay gadoodeen kana soo horjeedsadeen kala dirista ciidamada dibadbaxyadaasi oo ugu dambeyn soo gabagaboobay markana aad mooddo inuu miyirkii usoo noqday deegaanka maxaarada dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya halkaasi waxa ay wararku sheegayaan in maanta gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey ayna istaageen dibadbaxyadii sidoo kaletana lasoo dhiibay qaar kamida saraakiishii ugu sarreysay ciidamada deegaanka ama kuwa faana ee la dagaalamaya dowladda ethoobiya waxaana ka mid ah nin sarkaal ah oo horay dowladda federaalka hanjabaado kala duwan ugu jeediyey kaasi oo hadda sheegay in uu isa soo dhiibay ciidamada qarankana uu si toosa u aqoonsan yahay ayna khalad ahayd tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaadeen marka la fiiriyo ninkan ah oo ka tirsanaa jabhada faana hadalkiisa iyo odayaasha deegaanka amxarada oo la sheegay inay kala dhex galeen dhinacyada si ay isugu soo dhaweeyaan waxaad mooddaa in maamulka degaanka amxaaradu hadda aqbalay in ciidamada isbeddelkooda sidoo kaletana gadoodkii ay joojiyeen ciidamadu maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay si fiican ama si weyn u xanuujiyeen ciidamada milatariga ee wadanka ethoobiya sidoo kaletana ay u arkeen inaysan hadda suurtogal noqon karin inay colaad isku soo jeediyaan waxa uuna sheegay mid kamida saraakiisha oo isa soo dhiibay kadib dhexdhexaadin ay odayaasha dhaqankae deegaanka u sameeyeen milatariga sidaa idinka muuqata muuqaalada qaarkood waxa uu hadda caddeeyey in maadaama uu gu arkay in uu cadowgu si weyn ugu farxayo dagaalka iyo weliba dhibaatada isaga iyo ciidankiisa iyo milatariga dhex marta inuu isoo dhiibo ama isa soo dhiibo inuu go'aansaday waxa uu caddeeyey inay ciidamadana yihiin kuwii qaranka ethoobiya uuna ogyahay shaqada ay hayaan waxa uuna ku tilmaamay hanti shacabku leeyahay wixii horeetana waxa uu sheegay in laga yimid hadda wixii ka dambeeyana la wada shaqayn doono maamulka deegaanka amxarada ayaa markii horeetaba dhinacyada qaarkood ay ku eedeynayeen inay uga gol leeyihiin keliya arrimaha inay sadbuursi darajooyin iyo sidoo kaleto ciidamadooda oo dhinaca federaalka ka mid noqda ay ku doonayeen maadaama isbedelada dhacay wadanka ethoobiya kadib aysan helin ciidan fara badan oo milatariga ama federaalka ka mid a sidoo kaletana iyagoo inta badan ay isku ururiyean ciidamada gaarka iyo jabhada faanah oo kasoo horjeeday dowladdaba dhinacyada amxaarada ayaa la sheegayaa in ay isu soo dhawaansho muujiyeen saacadihii lasoo dhaafay lana filayo inay gebi ahaanba soo gabagabowdo xiisadii halkaasi ka taagnayd oo cabsi badan laga qabay kadib hadal qoraal ahaa oo kasoo baxay maalintii shalayta ahayd madaxa xisbiga barwaaqo ee dowladeegaanka mxaarada taasi oo ku sheegay in qoraalkii kasoo baxay ama waraaq qoraal ahayd oo soo baxday taasi oo sheegaysay kala diridda ciidamada inay ahayd mid wax ka khaldanaa si khaldanna ku baahday sida uu hadalaka u dhigay laakiin ay taasi dhibaato u horseeday dowla degaanka amxarada iyo sidoo kaleeto inuu shacabka deegaanku kaco waxa uuna sheegay in luu baahan yahay in arimahaasi oo dhan isutanaasul laga sameeyo dibna loo fiiriyo wixii khaldamay madaxweynaha deegaanka amxarada ayaa dhankiisa marar kala duwan ku celceliyey in ay iyagu diyaaru yihiin isbeddelka guud ee ka dhacay wadanka Ama, da, ajiran, qabto, ama la doonayo in lagu sameeyo ciidamada inkasta oo uu sheegay in iya iyaga, ay jiraan duruufo ay gooni la yihiin kuwaasi oo uu caddeeyey in lou baahan yahay marka hore in wax laga qabto ama laysku afgarto waxaana lou fahmay arintaasyada ah in uu ka wado in degaanka tigrayga iyo iyaga weli colaadii ay ka dhaxayso aysana jirin nabad rasmi ah oo dhinacyadu ay ilaa iyo hadda si toosa isugu afgarteen dhinaca kaleeto marka aan fiirino hadalka dowladda iyo dowladeegaanada waxaad moodaa in ay lafteeda isbedel ballaarani uu ka jiro oo waxaa soo baxaya maamulada qaarkood inay weli ku dhegan yihiin ereyga isbeddel dowladduna ay taagan tahay arinta la xiriirta kala dirista iyo weliba in lagu kala daro ciidamada ugu yaraan haddii xitaaan erayga kala deris la isticmaalin waa ku kala daris ereygaasna weli maamulada qaarkood waa ay ka meermeerinayaan afka inkasta oo ay dadka qaarkood oo falanqeeya arrimaha waddanka iyo deegaanadaba sheegeen inay muhiimmaddu tahay in shacabka lagu dejinayo arimahan lana doonayo shacabku in aysan ka gadoodin arrimahaasi laakiin marka si loo dhigo hadalada qaarkood ee ka soo baxaya madaxda dowlad deegaanada waxaad moodaa inay aada uga fog tahay soo jeedinta iyo hadallada kasoo baxaya dhinaca federaalka sidoo kaleeto maamulka deegaanka amxaaradu waxaa jira siyaasiyiin falanqeeyaal iyo qeybaha kala duwan ee warbaahintooda oo iyaguna siyaabo kala duwan uga aragti dhiibanaya arrinta hadda socota iyo xaalada taagan ee dagaalka la xiriira waxa ayna dhinacyadani sheegayaan in arintani aysan ahayn marnaba mid la aqbali karo loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto ama marka horeeto isfaham laga gaaro waana mid ay horey ugu soo celcelinayeen mucaaradka dowladegaanka amxarada ka soo jeeda in arrimahani ay u baahan yihiin in wadatashi laga yeesho dowladuna ay ku deg degtay ugu dambeyntiina hay-adda ilaalinta xuquuqda ee dowladda ethoobiya ayaa ku baaqday in baaritaano lagu sameeyo dilalka dadka rayidka iyo weliba shaqaalaha bani aadamtinimada ee ay geysteen ciidamada ammaanka iyo shaqhsiyaal kaleto oo aan la garanaynin intii ay socdeen mudaharaadyo ka dhacay gobolka amxarada ama dibadbaxyadaasi aan horay uga soo hadalay guddiga xuquuqul insaanka ethoobiya ayaa ka digay in amni darrada kasii dareysa ay khatar ku keeni karto xuquuqul insaanka iyad ah oo intaas ay ku dareen in ciidamada ammaanka ay ka waantoobaan adeegsiga awood xaddhaafa mudaharaadyada ka socda gobolka amxaarada ayaa bilowday toddobaadkii horeeto kuwaasi oo looga soo horjeedo tallaabadii ay qaadeen mas-uuliyiinta dowlada federaalka ee wadanka etoobiya oo lagu kala dirayo cutubyo ka tirsan ciidamada waddanka laguna kala darayay ciidamada kala duwan ee dowlada federaalka si loo midayo dhammaan ha-adaha kala duwan ee dowliga ama ciidamada qaar badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka ayaa u muuqday kuwo si caadi ah kusoo laabanaya maalmo mudaaharaadyo ay albaabada u laabeen goobaha ganacsiga xafiisyada dowladda iyo guud ahaan isu socodkii deegaanka mid ka mid ah dadka ku nool magaala madaxda gobolka ee bahardaar ayaa waxa uu sheegay in hakinta mudaaharaadyada ay la xiriirto munaasabada ista waa munaasabada istarka ethoobiya oo loo dabaaldegi doono maalinta axadda ah ee soo socota -so laakiin aysan ahayn dibadbaxyadani kuwo iskood u joogsaday amaba ay joojiyeen waxa uuna caddeeyey inay dibadbaxyadu sii socon doonaan inta tabashooyinkooda laga hirgelin doono isku soo wada duduube do xaaladan la xiriirta isbeddelka lagu sameynayo ciidamada gaarka ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay waddanka ithoobiya waana hadalhaynta ugu badan xilligan marka la fiiriyo xaaladda guud ee waddankaasi